بسم الله الرحمن الرحيم وما حسنتين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدنا محمد سبحانه وتعالى إلهي بكليجي مهضله إلهي قد الكيني قعنتي نوسو اليوم مهضله إلهي سبحانه وتعالى أبارتنا هذا مهضله وحنادي هذا هم بليانيا أردنا ما تكقلنا شبيسي جامعة يوالد كود وانا هم بليانيا يا معلمين تودبا عليها همبليو وحنادي هذا سود وين يا بروفيسور كان إنه يمي إثيوبيا هذا هو تاريخ تاركتان إثيوبيا سومالان وحنا هاي إثيوبيا وحنا هاي استراتيجيك بارتنشيب بين لنا هاي وهي نسكو حيرنا هاي نجي إثيوبيا 60% دد كين رئيس سومالان واحد دقيقين كلا كشنات وقف أنا هكا غير كتشوجين ما شرته ووحيالها يعني نجيي إن الصومالية كبرنا 1960 وإن وصلت قاينه قارني بدينين وحنا كان الدور إن نسوونها الشنات أي يقولنا إنه صوبنا واحد إلى جريتر الصومالية إن سميناه شباب يو رئيسية لو سميي كلا كشنات مقتل با داير با ومدحها هل كم بينكم أبورنا واحد أرنتاسي وحنا كحناقني 1954 مركي لقوا رجية إثيوبيا دول كايم الصومال ودقنتها وقتها الصومالية ما يقولين إن دول كاس دول صومالي ديها صومالي ناشناليزم إنه كسوا معهناي بان عربيزم عرب ناشناليزم وما كان شمال عبد الناصر أو انقلاب كسميه مصر كسميه أيام كسوا معهناي فكرة داس وأوقتين مكا دبعتي نقول عليه اسكودر كي الصومالية ما أنت الصومالية أم بس الصومالية هان جود هان با دتك أولي تافر كيرون هاي دبعتها وحكيناي وحين اسكودر اللي بدلون كلا دقنا هو اسكو أغوني أنا اسكو بسلانين إلا اسكودر سمو ما أنت ولا أركتينو إثيوبيا haddaan maalintii dhawtay qaadka oo xumaaday xadka waxba ka soo talaabi waayeen waa arkayeen u dareenay imag 26 sano ka soo maqneen Soomaaliya we never miss them in maalinka inala habeen way u hooyeen ma moodid wada intaas ay noo kala jiraan hortoogaada inagu waxaynu dhaqaalahaan iyo dhaqan ahaan aynu ku xidhanahay soonaha shanaad iyo Itoobiya baynu isku xidhay iyo Itoobiya iyo Djibouti ayaynu nahay dad isku xidhan oo kala maarmeen waanu jecelahay insha Allah taala inay Soomaalidu hagaagto waa jecelahay waan jecelahay in Hong of Africa dhan anu beber aan sameeyay 2004 on Ethiopian studies oo Chicago University ka baxday aan ka akhriyay waxa la oran jiray Common States of Independent States of Horn of Africa wageeska Africa oo la isku wada furo wadamadaas ay yeeshaan common market common customs yeeshaan yani waa maskaxay way ka weyn tahay shan Soomaaliyeed halka shan Soomaali laga helayaa wadamada iigado dhanna aynu insha Allah taala aynu hab ka dhigno oo regional development sameyn doona marka uu soo noqdo walaalayaal inaga dalkeena maanta tacliinteena maanta waa tacliinta wax u baxday horizontal vertical education ma wadna vertical education waxa weeye waa class education class society education waxa weeye imka 12 ayaa ardayda daada wax iskuulada galisa reer Soomaaliland iskuulada chance u hesha anagu program kun sameynay manifestadan soo bidigi doonay insha Allah taala habeenka isku soo galiso oo jecelahay inaydun ka soo qayb gashaan anagu wax la mulmulaaqay ma aha oo walaawiga lagu sameeyay ma aha shalay tan ka sheegay waxaan shalay joogay meel ila Aburin Research Center baan joogay
waxaan ka sheegay 1997 1998 markaan sameynayay political programka xusbigan abuuri doono insha Allah taala in chapterka dhaqaalaha uu ii sameeyay Dr. Saad Ali Shire waanu fadhiyay meesha markaa magaano wax in inta nin loo soo malmulqay aanu akhriyin ba waxa dhowtana iska ilaahay baa maxaan saqabtaa tobanka ilmaan sameeyay si haddaba aanu dadkeena ugu helo amba ahaado faqiir amba taajir ahaade oo qof kastaba u helo waxbarasho u helo si siman u helaan oo ka qabtilno tacliinta waxaan u budget gareynaa insha Allah taala boqolkiiba 7 inaan budgetka Soomaaliland gelino waxbarashada doona insha Allah taala waxaan jecelahay public schools ka hadda laga yaacay maanta waa ku dheerka wada dhacay laano hadaan profitsiinin macallin wanaagsan arday wanaagsan helimis hadaan macallin wanaagsan aan dhiiri gelin macallin noqdo qofka wanaagsan wax barta oo lacag fiican siinin arday wanaagsan helimis macallin fiican helimis waxaan jecelahay inaan macallimiinta aan soo jiidano dadka genius ka aqliga badan ee smart ka ah waxa adduunka ugu tacliinta ugu fiican marka la eegay indexka lagu baaray wadanka Finland baa u qaatay wanka waxay tartamaan South Korea marka waxa la isku compare gareeyay American system of education iyo Finnish system of education waxay noqotay difference-ki Finnish markuu doonayo inuu macallin qaato tobanka soo abalay gareeya ee macallin doonaya mid baa hela marka Mareykan tobanku soo doortaana sagaal baa hela oo mid baa waaya taas waxay ku tusisaa inay Finland urursato dadka talented-ka ah inay urursato oo jaamacadaha ay iskooda geeyaan haddana waxa la eegay India waxa la ogaaday 60% hadaba hindida anagu naf moodno inaan ardadoodu standardkoodu very low yahay secondary-ga maxaa dhacay waxa la ogaaday markaa in India meelaha dadka faqiirintu ku nool yihiin disadvantage poor people ko aan macallimiin tayo leh la geeynin ee macallin dacas ka dhamaaday meelaha wasaawahay si aan uga baxsana waxaan doonayaa insha Allah taala inaanu meelaha tuulooyinka yar macallimiinta tagayaan aanu siino allowance dheeraadan doona insha Allah taala oo si uu meesha u xanibo waxa tiin marka public health ba way maanta waa ogtiin ma haysano caafimaad dadkii waxaystay si uu kale lacag badan yihiin waxay tageen India Malaysia kuwa masaakiinta waxoogaana Ethiopia tagayaan kuwii kana sarreeya ku dhimanayaan kuwa kana sarreeya ku dhimanayaan majority sarreeya ku dhimanayaan very case yaro bilsin bala ku dhimanayaan iyada waxaan u allocate galinaa insha Allah taala 15% baan doonaa galina caafimaadka waxaan rabnaa inaan isdul taagno human resource-keena oo ka ah bini aadamka inaan isdul taagno on caafimaad iyo waxbarasho ka qabtanaa doonaa walaalayaal waxaan doonayaa insha Allah taala in qof kasta oo reer Soomaaliland oo helo daryeel caafimaad inay hooyadu hesho meel ay ku umusho oo wanaagsan waa runtiisa wasiirka naxariis baa looga baahan neerska anigoo ku soo de Soomaaliya ku soo kariyo Soomaaliland intii la sabuuray oo agaaday in ahaadeen neerskeenu very aggressive ahayn sunnah u sheegay wasiirku ayaan 2000 ka markii hore aan dhaqtar yara galay hablii shaqeynayay iyo kuwii diyaarada nagu soo dhaweynayay waaba isku behavior hostess bad mooda say noo soo dhaweynayay kuweeni qumayooyinka ma xasuustay aflagaadeen iyo beeshaniska marka waa naxariista waa runteena waa naxariista la iska tusaa walaalahay waxa weey shalayta waxaanu qaadanay shahaadadihii baanu qaadanay
madaxnimada yaa qaatay saddexda musharax may qaateen wasiiradii hore udub kulmiye may qaadeen saddexdaasaa la kala dooranaya miyaa qabiil loo qaatay beelamaan loo qaatay ma qaadan horta lixdeedaas la kala dooranaya subxaana wa tacaala amba qarandi ha qodomo iyaan qodan waana kala taqaanan saddexdeedana wa tacaala la yaamaayo saaxiibkaaga waa iska tolay buu yidhi idigu talaydiina waxa weeye mustaqbalkiina weeye waa mustaqbalkiina hadda waxaanu kala marnay laba wadaanu kala marnay saddex nin oo tartamino laba nin oo tartamino anigu waxaan la xidhiidhaa maaskan la xidhiidhaa iyaguna beelaha la xidhiidhaan ardaa hebel baa loo xidhiidhayaa maxaad u haystaa beeshaa leeyahay ma beeleen waxu haynaa mise mushacir reer Soomaali baan sugay ilaahan ku dhaaray maya waxaan ku hayaa beesh reer heblaayo beer agasay wasiir aan dhicin iyo dhiiji hadda oran maayaan maxaa deegaankayga u haysaa ceel ma qodisaan waxbarasho ma ka samaynaysaa waddo kamsa way iska hadhay taasi nin la dooyo wasaladiisa buuxtada la wada kan noogariga wasiir waa taa inoo keentay 68 ka wasiir dawlad yar baa inoo sameynaa insha Allah taala oo aqoon leh ma sameeyay oo aqoon leh oo technocrats oo qofka soo meeshiisa ku fiican yaan sameynaa insha Allah taala waxaan jecelahay walaalayaal in dalkan aynu u helno ictiraaf talaabadii horeysan sameeyno waanaga maanta ku xigeenka ka dhignay professor Reela Saanod ya boorami hargeysa isku xigtay ictiraaf way keenay weeyay mana keenaysa hadda ugu celisaan runta idin sheegay dalka waa la isku furaayo dalku dhamaada 25% baa dhulkeena aan ka shaqoonin doorashada waxaan doonayaa inaan sameeyno sharciga sameeyno oo soo celino kala dambeynta law and order inaan soo celinaa maanta way ogtiin halku mariyo law and order keeno waxaan doonaynaa inaan mushaharka u korino ummadoodan maaha uqaasho kaliya sida Cabdiraacil yiri dadka oo dhan inaan isku doonaa insha Allah taala shaqada waxaan doonayaa dadka kala saarno ninka sabab hawshiisa ku dhaqaaqo oo dadku wada siyaasi noqon siyaasiyiintuna gaar noqoto uqaasho gaar noqoto salaadiintu gaar noqoto sheekhu masaajidkiisa ku jiro la kala habeeyaan doonaynaa walaalayaal islaxyaa ay mulaaqan inaan ka baxnaan doonaa insha Allah taala waa mulaaq maanta waxeeno bas nidaam baan dii soo celina wala insha Allah taala waxaan jecelahay inaan bedelno dhaqaalaheena kala bedelo in xoolo qura ku joogine inaynu kalluunka dirnaan doonaa oo beeyada dirnaan doonaa insha Allah taala inaynu cuntadeena la soo baxnaan doonaa oo aynu bad wax ka sugine aynu ka sugno abuuri ka sugno oo gabiile ka sugno oo oodweyna ka sugno oo beer ka sugno doonaa insha Allah taala inta beernaan doonaa insha Allah taala wala waxa weeye maanta waxa weeye mustaqbalkeena weeye anana 2 years kuma noolaan karna bilaa ictiraaf laba sano dambe isolation kuma jiri karno waa inaynu ummadda ka inaga iyo Soomaaliya kala falaxana insha Allah taala by 2019 insha Allah taala an kala saxanado insha Allah taala halo bahaya roob ma wax ku xukunta loo ma istaraatiijiyad baa loo bahaya waxaan leeyahay waxaan doonayaa idii abuurno account idii sameeyno lacag idii sameeyno qofkii keenaya ee doonaya inuu mashruuc keeno oo dad isagu abuurto oo noqon self employment inaan idin kabnaan doonaa si sawtiisa ku kortaa weeye dawladdu idin kabtaan doonaa insha Allah taala qofkii laga yimaada project proposal wanaagsan oo shaqo abuurina oo fikrada waanu taageerina muxuu Bill Gates ku soo baxay fiqir baa Bill Gates saaqadna waa fikrad buu keenay yaa u maal galiyay dawladdu u maal galiyay waa idin maal galin wada way salaada
وإنه أدونك وحكبرنا وحرمنا إن ندرك كدقنا سنغافورة of Africa دون إن شاء الله تعالى ونمودال تيجا قادنا ونذكرنا قبيل كي يريشكو أنت تيجي سمينا سومال لاندرز كو أبتر ستام دون إن شاء الله تعالى أيضا بيركوت أبتر سما دون إن شاء الله تعالى ولا ريال وما هالسنتين هذه أدبا وحنش على إن أنت يفرح إلى الإسكوت تاجو وإن أنت يهرسي أي نون نقطي برسينا جامعات كان نقطيها الإسكوت تاجو ولا عايك فعلا افرح waxaa iyadana jirta inan kale oo maalinta waxaan tagay Hon International Boorame inan isqaba iyaguna sameeyay inanta isku taagay inanta iyadana magaca way reebaan insha Allah taala waa mahadsantahay يعني والرول موديل في عن وهبله إنه كود ضيان كران هكود ضيان يكون كسر عيتم يجوا سياسة الجلاء با كسر هيا ولا كسر على كاتين حي كتير موت هبله هنا كود ضيان إن شاء الله تعالى ولا لدوا وحوي حسب للدوران مايو خير للدوران مايو سيستم كيني وبرشيدن سيستم صدح لحنا مشرح بالك على الدورانية كل مية وحو قبطينا دي وحا نسينا كريدت كا سيرايا نسينينا موسى ملح مركا كل مية سومالا اسبرتين يا لنا ان شاء الله تعالى وما waxba sheegi mayno inta waa wada naqaana inay kulmiye laakiin kulmiye waa tagay Muuse soo baxaya waa anaga iyo Muuse iyo Cabdiraxiro de waga feedkina waa jira de waa idinka insha Allah taala salaam alaykum أرض المنطقة سعيد عبد الله العالي. Opposite. Okay, Hodan Rashid Mohammed. خالد محمد السوفي. محمد عبد الله تعالي. محمد عبد الرحمن حاشمي. عدكة دهاوي. سامع سعيد. Hello. What did this? Okay, and
ardayga honorka saciid iyo hodan saciid from laboratory students hodan from public health officer Hadi.